waxaan nahay hooyo dad iska tabaaraysan waxba aan haysan dadka naagta waran baan haysanaa nin dad kale xanuunsan uu joogaa oo wax loo qabto wixii lagu dhaamaan u baahanna waa cod dhiilale oo ka soo yeedhay dadka danyarta aan codkooga aan la maqlin waani waa qoysas danyarnimadu ay isku keentay waxaan ay ku nool yihiin xaafadda Siti Xadi ee duleedka galbeed ee magaalada Borama halkani waxaa ku nool qoysas badan oo heyntoodu yar tahay inaad tahay yar inuu waa curiyaan waxa la waxay macagaheega kuma socoto nimca Ilaahay baan iskaga jiraa reerku waa aqoon dee irsaaq Ilaahay baan ku noolahay marka dawladdu haddii ay na caawin karayso dee inayna soo caawiso ayaan doonaynaa marka xaaladayadu waa caynka magaalo uma dhawin waxa la waxnu dhawnahay ma jirto dee waa iska nimcada Ilaahay baan iskaga jir shaqo iska yaguna wallahi waa iska dhibanto waxa laahi wax tee shaqo hagaagsan oo haya ma jirto waanu iska dhibanahay dadkani ayaa markoogii hore waxa laga soo raray gudaha magaalada Borama waxana dib u dirjin loogu sameeyay halkani balse qoysaskani ku nool halkani waxay la daalaa dhacayaan gudgudoonka duruufaha nololeed ee ku gadaama noloshooda waa xaalad murugo iyo xanuun leh oo qofka soo bilaadana durbadiiba uu ka damqanayo marka la soo bandhigo warbixinta ka hadlaysa nolosha dhabta ay ku nool yihiin qoysaskani halkan dee mar hore halkan u soo guurnay halkan dee wax dawladda noo timaaday waxna loo keenayna ma jirto wallahi dadka halka ku xidhan maana waxaan ku haynaa ma jirto iska fadhinaa hey waxaydu noo imanaysaa mise waxna loo keenaya ma jirto halkan ma fadhinaa qoyskayga waxa weeyaan ninku iska bilaa camal askar u bariga hore laakiin waa laga eriyo iska fadhiya todoba caruur aan leeyahay wallahi ubad kuma meesha ku haynaa waan cudsanay in deen waxna loo keeno waxaa jira qoysas xiliyo hore ladnaa oo shaqaysan jiray intii aysan halkani soo degeen sida ay sheegayso hooyadan oo ka mid ahayd dadkii aan kula kulmay xaafadda Siti Xadi halkan baa soo degnay anuu waan shaqaysan jiray aanu dilal baan ahaa waan gaadhi kari waayo waan bukooday lugahayga waa barar waxaad arkaysiin maxaa gaadhiga waxaan ku gaadhay waan waayay nool waan waayay taa halkaan lagu soo oday magaaladeeda ka shaqaysanayne dewan gaadhi kari weeyay Siteegu waxyaabo fara badan buu u baahan yahay horta Ilaahay baa maxaadani bixiya cadiyada gacanta Ilaahay baa lagu dhigaa laakiin hadana in la iska war hayo aad buu qurux badan tahay in maxaadani la is ogaadina aad buu qurux badan tahay marka Siti Xadi xagga dawladda way ka liidaytaa san anigu filayo dad badan way ku dhol yihiin midra waxa kamida dad maxaadani baahaya gaarka qaba ayaa kamida oo Siti Xadi degan oo maxaadani aad u fara badan run ahaantii maxaadani wax caawimaad oo la soo gaarsiiyay ma jirto wax maxaadani dawladda oo ma maxaadani hay'ado yimaada oo Siteega soo galayna ma jirto marka waxaan ku codsanaynaa in maxaadani hay'adaha ee dadka caawinaya iyo dawladduba inay ka war hayso maxaadani Siteega hadii ay isugu shaqaysan lahayeen dadkan ima awoodaan oo ana fajilisan warta halkan anagu waxa ciidankii naafade waxaan aynaa ka maaliyada laga soo raray dibadeedna wax taa kula ah dawladda Soomaaliland aan ku qabnay ma jirto hay'adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland ayaa waxay dhawaan raashin ay ka qaybisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Borama balse lama soo gaarsiin dadka danyarta ee ku nool xaafadda Siti Xadi balse taasi beddelkeega waxaa raashinkii loogu talagalay qoysaskan danyarta kuwi u galay oo loo qaybiyay dad aad wajiyadoodaad ka dheehanaysa inay iska ladan yihiin dibadda caawimada gobolka ibanaysana waa weyday ee dadweynaha aan uga bidahaydna waa wax taa kulayn oo nolol yeesha waa taa kulayn iyo dib u dajid ayaa meesha lagu keenay dib u dajid iyo taa kulayntiina ma hayno sidaas loo dhibaataysan yahay dawladdu halna caawiso waxaan noo ogaato waxii gobolada imanaya idan la cid waxna naga tartay waliba dad naafool biro ku dugubayaan noo magaaladii aan dhaxaabaynana waan ka soo baxnay noolgii baabuurtii baa laanay subax halba tagitaankii aan magaaladaaba u shaca tagayna wax ka qaadanayn horta dhibta baan nahay sadeed dawladdu dhagaha u yeelato cidii madaxana Ilaahay mas-uuliyadeeda iyada qaadaysa wixii dhibe dhacba nolosha qoysaskiina ka hor noloshu way darantay guyaha iyagii waa kuwa qabiyada dadkii hanti dhaamay way dayac tirteen annagu waa kuwa dayacneen horjoog si dhib si nolol adag baa ku jira xadkay la jaarta aad iyo aad baan uga fognaa meel aan hadda dad jilicsani ay ku noolaan karaan maaha waayo magaalada dhexdeedan ku noolayn waan ka soo baxanay waxaa doonaynaa in
kale la noogu bedelo hadda guriyahaygi ma dhisno hadda dhulkan afar jeeb loo hanki dhisa afar jeeb le iyo ha waxba kuma qaban ba oo ameey baba ma hayna gambaba ma hayna waaw mama ma hayna hooyo Fawziya Ismaaciil aadan waxay dhabta ku haysaa cunugay dhasho 6 sano jir oo ka xanuunsanaya waxaan hadaan ahay maadaama wax weeyaan weeyga xanuunsadaa biyahana in kun buuranaya arrafkiisa ayuu soo rida markii hore ee bilowgiisu soconayna beerku ku siqi jiray markaas socodkiisa in kun buu hagaagu yar talaabsanaya inta ayaga shan tuu la galay halaan hal laha iyo socodkiisa yaraadkay lixdii sano inta lixii aan iyo yar talaabadaba bartay arabkana oo kala soo baxay ma waxa uu ku dhashay mise intii damaan baad ku aragtay waa intan uu dhashay dabadeedu ma ku arkay hay waxna farooli mad geysay waqti aan miyi wali uma keenay hantaan ku geeyay ma haystay hay qoyskiina koran xaaladooda qoyskiigan xaaladiisu walaa way iska baragaysan taa adigu ugu xanuunsada waxaan kula day bartaas aan iska galay guriga ma soo jeedaan iska galay markaas oo kala dawan iska walaalahay aan nuceyl ahayn bas kaga jirnaa markii hore aad ka soo gurtay markii hore walaal dadka magaalada oo xabiimido uun banaayna halka hore anuu wadankay wuxuu ahaa la faciisa meesha la yiraahdo ka imido halka hore shaqo ahaan ba magaalada oo soo kala deetana calafkayga buu noqday calafkayga haduu noqdayna de wax amal buu ma wayo buqtaan buu iga noqday odaygayna sida kale waxaan iska xanuunsanayaa ilmana way ku silcaan lix bil oo imi sanadkii lixaad aan galay de walaal waxaan ku codsanayaa inay na caawiyaan waxaan ku raaday de waxa ugu dhaaman meel ugu geeyaan lay soo baro wa Imran Hussein Aden wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.